warar laga helayo dowladda Soomaaliya ayaa sheegayay in duqeyn xagga cirka ah xalay maqribkii lagu qaaday xarunta idaacadda Al-Shabaab ee deegaanka Kotoweeye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida laga soo xigtay bogga internetka ee taageera Al-Shabaab, duqeyntaasi waxaa ku dhaawacmay 3 qof oo rayid ah oo joogay guri ku dhagsan idaacaddaasi, iyadoo uu burbur aad u weyn soo gaaray idaacadda. Duqeyntani ayaa la rumaysan yahay inay fulisay diyaaradaha noocaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska. Waa Hibo Ibraahim, Ismaaciil Star TV, magaalada Hargeysa.